لكن هذا هو حل حقيقي شنو اللي هو بهين دوي ده على سكون النقطة إلا عشان لحجر تدوب جر لوك على قبضة سلبي جحور اللي ده هذا وأمد كأحور جساريان أي سلبي على قصة دعوة يا قانته وقلك إن دب باللوجا ماركت قبضة سلبي يا أجيب يا جن عيدا بلن بلج اللهي ما أها مركة عن فرتور تدد نظام سن وكوس عدا النظام ما أها وادد طاب نفنع وير قوة إن حاجة إنه أذن وام مغلق وسوي حاجة شنو واحد دوري بهن نقطة adugu dhagdhaqaaqyada iyo hawlaha socda ee dhinaca canfartu waa kuwo yaani aanay waxba la hareynin inay markay isgarab yaacaan inay wax duubaan inay baraha bulshada ka wada qeyliyaan guulaan jirin inay sheegtaan meelo ayna qabsanay dhahan waa qabsanay dhibaato ayna geysanay inay dhahan waa geysanay waxa soo dhaw waxay qayb ka yihiin waa ummad ay ka go'antahay inay dagaalamaan Ethiopia yaani marka aan leeyahay inay tahay nac Ethiopia si gaar ah u qabma aha ee waa dab weeyaan waxa meesha ka dagaalamay waa Ethiopia waxa hardamaya waxa Soomaalida sutida u haya ee dhanna laga dhaafilayay ee marna ku dhaarnay inay diyaaradaha soo hadii maalinka dhawayd ciidanka hore u sii socon lahaa daraad dagaalkii ka dhacay xoori ee saldhigga weyn markii dambe dib looga kiciyay subaxii ciidanku inay guluf qaadaan bay damceen waa la soo waxtay waxa la yiraahdo meeshii ma jooga saldhigga inta la idinku imaanahay meesha jooga kullay waba la idin ku imaano wala idin ku dilaya wala isku dilaya meesha ee waqtiga dayacda dib ka qoomo meesa dadaal imika fursad door ah heysa waa casri dunida maanta adoo daartina dhex jooga ka baro diinta islaamka darulfalaah.com barayaal daacada dar ilaahay wax ku bara darulfalaah ugu kaalay madaneenaysa barashada quraanka kariimka ee habka onlineka darulfalaah.com ayaa diyaar ku ah duruusta sida taxraa u bixinayo waxa kamida barashada quraanka kariimka iyo higaada tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka quraanka kariimka dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiyo quraanka kariimka taasi oo ka qafifinaysa culayska waalidiinta waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo quraan saara ama cilaajinta haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونكسن إذا لهانتين بدأ وضيال كسر وهذا برنامج كان يدب كهذا لو غضب كان إنه كوي جدنا حالته وجود بيء قلبات كجبل كسيتي إيه دجال الله هالك هسيك السعودية هالك لك على مريج وحالنا عيقة فليا كما قال الله أرمى هسيا إنه كوا رئيسنا دهنا دوري تمان كدقيقة سواء دن هذه ورب قدر كم سلو إن شاء الله بيك سيت ويديك بحيسا دجال كنا كمتشوك سدو وأون لس قال بحاء لقص ولعبتها la qabsada oo hadana la kala leexda oo way wareersan balka waran xaaladii wada bay bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaam ya gudaha ummada Soomaaliyeed meel kasta oo jooga waxa leeyahay salaamu alayhi alaykum in warun deegaamadaas galbeedka gobolka city si gaar ah dhibaato badan ba ka jirta dagaalada umbaana maareeyay hadda ugu muhiimsan dibka iyo mashaqada ka aloosan gudahanba deegaamada galbeedka dagaalada dagaalka iyo hardanka u dhaxeeya labada dhinac dhanacan Ethiopia oo maxaan ku ilaahdaa ito magci ama shaati aan farta gashan ama huwan iyo dhinacan ciidamada deegaanka Soomaalida dagaaladii ugu dambeeyay ee saacadihii la soo dhaafay dhacay runtii maanta waxaad mudaa inayna sidii hore dagaaladu ayna ahayn oo aanay aad u buureyn dhinacan aagan dhunyar degmada dhunyar iyo daymeed iyo areas ya waxa ka jira xogaa dhaqaaqaya ciidan ama isku dhacaya aan buureen canfartu saddexdi maalmood ama toddobaadkan waxay wadeen guluf ballaaran oo aad u xoogan oo yaani ay ku doonayeen inay dib ugu soo ceshadaan deegaamada gacantooda hore uga baxay waxay gacan buuxda ka helayaan oo mar walba yaani canfar si guud waa canfar uun ama jabhad ahaato anuu wax loo kala qaadaba garan maayo canfar waa canfar waxa ku weheliya dagaalka ciidamada federaal ah jabhadooda horta la sheego yeela dagaalama meesha 10 jabhadood weyn oo canfarta oo 11 qof ah wax badan ma aha canfarta 11 qof wax sideedaba ah ugu gumo iyo urduf iyo maxaan ku waxyaalo noocaas ay leeyihiin markay u jabhadeeyaan yeela dagaalama noon uun duurka iska joogo oo aan badnayn oo timo dhooqa ah ahaayeen oo koox ah inaan la dirin illaa aan la dirin waagii damala ciise ay ku soo jeesteen oo ay maxaan ku ilaahay ay ka bilaabeen jabhadeyntii oo iyagii iyo maamulkoodii iyo waxoodii baa israacay iyagu marka waa guuto ciidan ahaan oo dhinac u degan oo jabhad ah oo dowladana col la ah Ethiopia sida ay sheegtaan haddana
كرة عسن دولة دول كان سومالي إن لقى قاتو وهول قال خدينا حكي كتير ها دولة دي توبي علبة ليهن ساي شكتان هادنا هول قال كان هاد الصعداء يجا هرمود وقه مرك ما يسأل كانوا ما تقال ما دوي بودا الصعران با حبلاها يقريها ياسين هي ملتري توبي ياسين هي صراحة مرك شب هذا هاس أما أرض فاها تو أما وجوه يو واحد دوني بهن نقدانه عفر وان عفر هذا اللي بورس هاي هذا شب هذا هذا ملشية هاي إيه صاحب برضو الدجالك إيه هذا دنا هذا كان صاحبك كلاء وحد ذا الحوج لا يجلينين تدبات كل صور دافيبا إن أي ويران دب أسوع شدان deegaanka di hore gacantooda uga baxay qayb ahaan ama qayb waxay waliba culayska saareen saliga lagu magacaabo xoori taasi marka umeyna hirgelin laakiin waxa hubaal ah oo biya kama dhibcaana dagaalo lagu hoobtay oo labada dhinacba ay lugta kula baxeen oo liyu booliskana daana aad culus ay ka soo gaadhey canfartuna ay iyaduna maxaan ku dhahay kuba riiqantayba inay meesha ka dhaceen yaani wax la qarinaya ma aha ciidan kaliyu booliska halka khasaare aad u baan baa ku soo gaaray oo dhimasho iyo dhaawac iyo wax la qabtay way isugu jiray okay taadi baan uga iman doonaa si guud maanta hawshu waxa weeye culays badan maraha laakiin dagaaladii ugu cuslaashalay iyo daraad bay dhaceen maanta dagaaladu dhinacan dhun yar ee deemay labadaba waa laga soo sheegayaa laakiin ma aha kuwo aad u culus waa un ma aragtay to een istuurtuur iyo maxaa ku jiraa taa isxaq xagasho aan badnayn ya laga soo sheegaya laakiin aan faray marnaba ma tala yareysanayso tabar meel ay dhigtaba dagaalka way ka go'antahay taageerana way haysataa buuxda oo aan ku jiraa taa military ciidanka dibka ugu badan ciidanka soo gaaray waxa uu yahay markii dagaalku uu maartay kala bax noqdaba military Ethiopia soo carcuurinayay وعفرت دي بنتو سعليه ملافع سو قراعيه او ان دولكنا وا دول عذاب او ان قفكو 10 دقيقه 10 دقيقه او سنبيل الان يا بال الان اهان كرين مركبه بلايه كاله بحيسه واحد عنده سال شيغي ماشي دمشا فولكان يال با كقرحه وا ميل مخان غول الهي حالك ددك جوجو سما ارسي وغيين مصابير بدموس ددك وعذاب ير با هو مصابير عادي هاد بمره عذاب قفكو qofku todobaad ayuu joogo musbaar buu noqonayaa caadi waan garbihi iyo waxa isla kaaraya simihi sayo dhan buu noqonayaa qalinkaas uu noqonayaa meeshu markaa waa meel noocaas weey meesha noocaas dadka ku dhashay ee deesida canfarta iyo maxaan ku ilaahday to Soomaalida halka degan ah mooyaan ay dadka intooda kale oo dhan uma dul qaadan karaan waan ka waa maartii waa ku rafaadayaan meesha marka muhiimadu waxay tahay dagaaladu way socdaan dibku waa jira dhig waa daadanaya khasaaraha iyo mashaqadii ugu badnay taariikhda ayaa ka dhacay halka way jaamacu halka hadaan yari hakiso iyadoo oo dhig baxaasi uu galbeedka city ka jiro aadna liyu booliski iyo dadkii deegaankaba ay dhimasho badan u soo gaadhay chigchiga oo ciyaareysa kubad baa laga ciyaaray maxay kamicnaahay wa arrimaha dawladda weey dawladda arrimaheeda weey arrimaha dawladda lama farageliyo waay inuu yar kun leexan arrimaha dawladda haa yani waa ajaaibta iyo mucjisooyinka meesha ka jira weey yani maamulka deegaanka Soomaaliya maamul waalam weey maamulka waa laa deegaanka uu waalaysna qolo waa go'aysa way dhimanaysa qolana way ciyaareysa qolana way iscaaysa qolana maxaan ku jiraa wax ay yihiin balama ogaba meesha waxa way dhib badan ba ka jira deegaanka oo dhan ba waalan deegaanka oo dhan ba jahwareersan deegaanka oo dhan ba furay ka lubay way aan su'aal kale hadana oo ku weydiiyo madaxweynaha calaysan ba xukuma deegaanka wuxuu dhan bu markay isku dhaxdaray ee mucaarada kula dhaco marka xaga carad iyo afarta mar rabay inuu kula dhaco Soomaalida rabay inuu kula dhaco hey oo ka muhiimadiisa aan farto dagaal bay diyaar u tahay muqaalada ay soo duubayso dadka maxaa ku jiraa caanka iyo dadka masuuliyiinta ee furinta hore ee dagaalka imanaya meesha ay qabsadaan ba muqaal ay ka duubayaan warbaahinta iyaga haysta maxaabiis bay soo bandhigay innaga xitaa maxaabiista aan qabanno lama soo bandhigaaliyay eeg oraad saansaankeed inagama muuqato maxaa khaldan eeg aan farta waxay horta qabsadeen malaha urban ku sheegaya markii si dhaba loo hadlayo waxa weeyaan propaganda iyo dacaayad iyo maxaan ku ilaahday to boris ku qarin iyo cadawgaaga dhux sagara loogu subkada
يي عفر كو جيرتا عفر تبر ما هيسو سبحان الله هذا تلا هين لهيد عفر تبر اي سومالي مانت كولا دغالته ماي وها علعلنا عيدنكا سومااليدا اي ميشا كو هورتاغن اي هوسركي مدافع لا دعه هياي وا عيدنكا ايتوبيا وي ولان ديغانكا سومااليدا ما دحي كران ما نشيغي كران سبحان الله هوشي نسكا وتون بيلي ما يستعلي كران وي يستعلي كران ها لكن هدي waxa way xoga waa yar een bahalada waa weyn ma rabaan moogtay Soomaalidu way naxbtahay diyaaradaha iyo moogtay waxyaalaha noocaas ah ma arkay waxa qabta ma baarkay karaan ba ila ay haddu T77 kiya Soomaaliya madaxooda ka guuxayso kulay diyaarada sidii diyaarada xawshad nagu dulmeereysanaysa diyaaradaha iyo waxa seen naxib yihiin aad uma maaragtay aad uma helaan marka hadda sida xogta maal dhawayto aan ku helay darada dagaalkii ahaa jab xun ba gaaray ciidamada hoowanta jabkii xumaa ee gaaray saraakiisha ciidanka military ee Soomaaliya halka hadda soo dhaaftaan waa in duqeynayna ba luun aan farta loo heelinay dihaa diyan Soomaaliya hadda saldhiga xoori bay qabsadeen aan farto oo meesha sirgaalka ay ku qabanayaan sirgaalka tirsan ciidanka liyu booliska qabteen Soomaa haye sirgaalkii markay qabteen waa meelaha wadoodeen isagoo maxaan ku yahay 19 muqaal ka duubeen ka mooyana waxa kale oo dhan waa wax hore oo horey ay maartay uga andalaxsadeen haye iyagana iyay ku sii wadaan laakiin hadda waxa la xaqiijinay la hubeyn dhawayd dagaal la isku noqday ilaa 5-6 goor 7 goor lagu kala qabsaday saldhiga xoori leeyahay oo amidka ay xoog gaarayaan ayaa sargaalkaas oo dhaawaca ya gacanta u galay in dib baa looga maartay qabsaday saldhigi ya aagiba iyagana ciidan balan baa laga laayay ma aha marka canfarta horta dad nidaamsan oo ku socda nidaam ma aha waa dad qaab nafnac weerar ku ah dawladda Itoobiyaana ka haysta taageero wax alaaliye wixii awood iyo Itaal ay Itoobiya lahayd iyo wixii ay canfar lahayd ba meesha la isugu keenay leeyri Soomaalida hal la riixo okay canfar marka waa jaantaa rugan madaxweynahoodii baa iimaanay haddana Eritrea jiraa baa qaar lahaayeen iyaga yaa lahode maxaa qadan hub iyo rasaas iyo dawl ciidan buu doontay dheer Itoobiya weerar hayaaban ma madaxweynaha canfarta awal arbo miya la ilaahdaa wax noocaas waxa uu waaday halkaas ay leeyihiin laakiin xajka inuu aadayna waa maqlay oo soo xajinayo waxay dooniba han noqotee adigu dhaqdhaqaaqyada iyo hawlaha socda ee dhinaca canfartu waa kuwo yaani aanay waxba la hareynin inay markay isgarab yaacaan inay wax duubaan inay baraha bulshada ka wada qeyliyaan guulaan jirin inay sheegtaan meelo ayna qabsanay dhahan waa qabsanay dhibaato ayna geysanay inay dhahan waa geysanay waxa soo dhaw waxay qayb ka yihiin waa ummad ay ka go'antahay inay dagaalamaan awood badan aan haynin iyo Itaali wax ku qabsadaan haddana doonayo muraalka iyo niyadda inay ciidankooda u dhisaan kor loo qaado dareenka shacabka yaani dagaalkan waa dagaal loo dhin yahay leeyahay Itoobiyaana aan garab kaga haysano maanta chaaniska aan haysano aan ka faa'iideysano ololaha iyo abaabulka canfurtu waa kan kan Soomaalida ciidanka deegaanka Soomaalida dhaleeyo badan way jiraan laakiin waxaan ku hubaa inuu yahay ciidan habaysan strategic qorshale sirle aan hal askari ah kan iyo maalinki ay xabadu bilaabatay ama sidii talada ciidanka xogga gaarka ee deegaanka Soomaalida uu la wareegay Jaalgafeyde aanay jirin maxaan ku leeyahay tuug iyo sir ciidan oo la helay ciidan life iska duubayo halkaas aan joognaa waa hawsh waa kala kacsan tahay le ala arkin laakiin soo propaganda dagaalka looga baahan yahay maaya ciidanku wuxuu ku fiican yahay asluub iyo strategiyad iyo sir wada socota in uu mar walba ku dabaqo hawlaha uu qabanayo adduunkan maanta la joogo maxaan ku ilaahay internetka iyo GPS ka la isticmaalayo askarigu soo furin dagaal joogo haduu taleefanka la soo baxo saa ilaahdo markaa waa loogaanaya meesha taagan yahay halkan talba lagu soo tuurayaa sigi hooyadi wala maxaan ku yadaadka lagu taray dadka way leedahay ma lagu dhuftay dadka inagu ma wadanaa bay baaladi li jiidahay ee inagu walaan wadanaa iyo Itoobiya wataan Soomaad ag dadku waxay u maleeynaan Itoobiya yaani marka aan leeyahay inay tahay nac Itoobiya si gaar ah aanu qab ma aha ee waa dab weeyaan waxa meesha ka dagaalamay waa Itoobiya waxa hardamaya waxa Soomaalida sudtida u haya ee dhan laga dhaafilayay ee marna ku dhaarnaya inay diyaaradaha soo hadii maalinka dhawayd ciidanka hore uu sii socon lahaa daraad dagaalkii ka dhacay xoori ee saldhiga weyn markii dambe dib looga kiciyay subaxii ciidanku inay guluf qaadaan bay damceen waa la soo waxtay waxa la yiraahdaa meeshiina jooga saldhiga inta la idinku imaanahay meesha jooga kullay waaba la idinku imaano waa la idinku dilayaa wala isku dilayaa meesha
ما ماشى يعني هوري ما لوس عضو عيدنكم مركا أيوة نفتي قولوا تبرت بقى كده معطي عيدنك ليوبرس كرمبا في عنا تاجر الدولة ده بحل لنا ما هيستان مهم الدو حي تهاي مركا دجال كانوا ينوي يهاي دجال ست ربع أن سومالي ده وقع أناين مركا في روسو أبدعنك نظامك الدولة جا يقابك أكو السودان لكن تلس كعيدنك حوج جار كاهي runtii talaabooyinka uu qaaday iyo shaqada uu hayo isaga iyo hoggaankiisuba way ku mahadsan yihiin talaabooyin ay ciidankii asluubkiisa iyo anshaxiisa iyo sirtiisa ay ku ilaaliyeen oo aanay jirin maxan ku lehaday wax isdhexyaaca iyo wax fawda ah ee guuto waliba goobti loogu talagalay ama ay ku maranayso ama maxan ku lehaday ay hore uga sii soconayso laakiin wax dib u soo noqosho iyo wax baxsanaana iyo wax aan balaalad ama jiraan ugu dambeyntii awal arba madaxweynaha caanfarta iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa la leeyahay xajka wada aadeen ma hawsha ka jira wax laga aqbalay ma jireen ay dadkoodu is leeyahay leeyahay xajka aaday iyaga la hadhay xaj aadeen kan waa duur ayay tiri aadin xaj ma aadin baa maray laakiin muhiimadu waxay tahay in xajka la aaday madaxweynuhu Facebook ma xajku kasoo qoray soo dad maaga hayaan arkay waxay lahayeen xitaa hadduu dhintaar mu soo qora Facebook isaa uu soo qoray xadkan waa lagu sheegay ha has ka soo wato xayse in waxaan leeyahay madaxweyne Mustaf iska soo xaji aakhira meel la tagay leh laakiin ciidanka deegaanka Soomaaliya waxaan rabaa wax yar inaan yaani duruufahooda duruufaha ku xeeran ciidanka ciidanka deegaanka Soomaalida waa ciidan dhalinyaro ah waa ciidan da'yara waa ciidan 32 inta u dhaxaysa adigu 17-18 ilaa 25 bay u badan yihiin ciidankaasi waa ciidan dhalinyaro ah waa ciidan maxaan ku idhaahdaa aad u daay runtii waajibkooda gudanaya in dib kasto oo soo gaarin xanuunka waa la qaybsanayna waxaan leeyahay ciidanku daryeel bay u baahan yihiin waxaana Mustafa Muhammad Umar marka aad fiiriso ciidankan goobta ay joogan goorta ay joogan meeshu waa cadaabkii adduunka waa meesha laga dagaalamayo waxa laga yaaba qof bini'aadamku isoo taagan in dhagax ku gubto oo dhalaalaba halka ku dhalaalo way meesha dhagaxanteeda gubata say u joogto ay dhagaxantu iska qiiqaan ama isku holcaan wax fulkaan la yiraahdo ka qarxa fulkaanahaas waxa ka sii daran dhagaxantu iska gubaneysa ee meeshan cadaabka 24 ka saac waxa weey habeen iyo maalin ba si uu wax ka yihiin ama qiiqaysa ama holcaysa ee cadaabka uu weey wa meesha hanfigu uu dadka 24 waas leefayo ciidanku waxay u baahan yihiin daryeel dheeraad ah ay u baahan yihiin ciidanka dhaawacooda iyo dhiigbaxooda iyo wax walba meeshu jeed ma laha ee gurbadku haduu baxo oo tuulo uu ka baxo oo uu rabo inuu gaaro jiid hore waxa laga yaabaa 30 km 6 saacadood inuu socdo say wadooyin ku xun yihiin ama wadaba ma laha xagga ka soo wareeg meelheble ka soo wareeg hadana xagga ka soo wareeg hadana qub iyo qac iyo ka dag dhagax fuul maaturan gaari waxa laga marna dhagax in la daba ordo marna isagii la hor ordo oo leeyahay hada halkan soo mar meesha noocaas ee gurbadkeedu sidaa uu adag yahay ciidanku daryeel dheeri ah rabaan ciidanku gaajo daqiiqad uma dul qaadan karaan ciidanku moraal bay diriraan waxa leeyahay dawladda deegaanka Soomaalidu dhaqaalaha ciidanka waa in la laba jibaaro mushaarkooda waa in la laba jibaaro daryeelkooda dhinaca caafimaadka iyo raashinka iyo saadka iyo wax walba oo ciidankaas ay u baahan yihiin waa in la laba jibaaro shacabka deegaanka Soomaalidu waa kuwo nooc kale ah waa masiibo waa meesha bini aadamkii ku noolaabaan dad ahayn dadka wiilashoodii ay sidaa u dhamaanayaan ee maalin walba laga yaaba kun inay dhibato yoomiye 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 meesha luubers lugtooda kula baxeen soo hada garan ee haddana ciyaaraha ku jira ee ciyaaraha ku jira ee bardoodamaya ee qabiil qabiilka isku caaya hilibkoodiina haddu cunayso yacni waagii hore luubers way xumaan bay ka arsanayaan muuji inay ka arsanayaan baan u maray laakiin shacab yahow buqrani waa bishaara maanta guriyihii batay marka ay baratameen waxa buuga galay oo bilic looga haray guriyaha ay dhiseyso shirkadda Farjano Apartment Limited. Hadaba baleeg dhismaha ugu bilicdaroon haddii baad goob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto waxay noo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guri aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyay dunida shirkadda waxa ay ka dhiseysaa guriyo kala duwan xaafadaha kala ah Isli, Jujaa, Pangani, California iyo Parklands
waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhiseyso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada aasaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kamerada CCTV-da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo 24 saaca. Sidoo kale waxa intaas uu sii dheer matoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska, iyo halkii ay caruurtu ku dheeli lahayd kaama iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mid ah guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo. Yani jirkiisa lahaya jiriidka kama qoslaa la dhihi jiray moogtahay ciidankii wiilashoodii oo maalin walba go'aya telefishinada laga soo deynayo maxaan ku aartay waxa lagu sameynayo maxaabiistii hore leeyahay ay canfaray ku dhaaka dhaakoonaysa leedahay waa haddaan qabanay ay leeyihiin anigu hal wiilaan hubaa wixii dheeriyana waa goonidooda laakiinse ugama naxay anuu nin dhintay iyo nin la qabtay meeshan waa la dirirayaa meeshan waa la isdilayaa meeshan indhaha layskala baxayaa meeshan laysuma turayo nin dagaal aadayna inuu dhinto iyo in la qabto iyo inuu dhaawacmo saddexdaba diyaar buu u yahay saddexdaba mar hadduu diyaar u yahay laakiin wuxuu rabaa taageero rabaa waxa uu rabaa bulsho uu u dhiman karo maanta bulshada deegaanka soomaalida bulsho loo dhiman kara ma aha bulsho loo dhiigbixi karo ma aha bulsho ay dhallinyaro soomaaliyeed maanta tunka u riyaan karta naftooda iyo maalkoodaba inay ku bixiyaan difaaca dhulkooda bulshada deegaanka soomaalida ku dhaqan ma aha bulsho yacni saa loo yeeli karo waxaan leeyahay marka warhu laabta iska roga oo magaalooyinku ha kacaan oo shucuurtooda ha muujiyaan oo ciidanka biyo u baahan yahay oo baad buu u baahan yahay oo wax walba u baahan yahay ciidanka ha la garab istaago ciidanku hiil bay rabaan ciidanku xabadii way ku dagaalamayaan waxay la dagaalamayaan ma aha canfar canfar ma hadii canfar la dagaalamayo ciil bay ma qabteenba laakiin waxa lala dagaalamayo waa Itoobiya waa in deegaanka Soomaalidu uu ku xisaabtamo haddaydan kuwan idin dhex degan ee militariga iyo kuwa baydhaba dhooban aydan jeedka u gelayno aydan laynaynin kuwa aad ka dagaalamaya meesha kuwa la diriraya ee maxaan ku lahadaayto dhiigoodu maalin walba u daadanayo war garab istaaga hiil bay maanta u baahan yihiin wiilashaasi wiilashaasi dhul soomaaliyeed bay difaacayaan dad soomaaliyeed bay difaacayaan wallaahi billaahi tallaahi baan haddii la soo jabsado maanta halka aan diri dhibanay nabad lagu joogayna jigjigeen aan lagu raaxaysanayn oo vid lagu wadanayn walaal isugu imaanaya walaal isugu godka la isugu dema canfar ugu soo aadi mayso laakiin oroma iska raacinaysa meeshan cadaw yurura la yiraahdaa sidaaba waa mas cadaw wada tabarla oo midoominka kale uu ka axmaqsan yahay oo qaqaawan haddana oo cagacad cadaw qumar oo shaar iyo sarwaal qaba haddii waxba igama dhacay loogta waa dad qaqaawan oo xoolo ah meel ku xareysan oo haddana maxay jaar isku helaan oo dhahaan maqaalada soomaalidu waa laga adkaaday walaal diri dhabar waa lagu leefayaa jigjigeen har cadba la qaadanaya muhiimaddu marka waxay tahay fadhiga ka kaca balcadooda oo cadho iska raadiya eeg waa la yar qiiro qiira la isgeliyaa xitaa haddaadan cadhoonin xitaa maarta waa la iscadho geliyaa cadowgaaga inaad cadhisan tahay waa la tusaa eeg sideedaba bani aadamkuna maanta afrikaankan geeska afrika qori waxaan ahayn oo biyo lagu kala cabeeyey ma jiro wallaahi billaahi xabadda akayga ah yaa lagu kala goosanayaa maxaan ku idhaahdaayto cadka hilibka taasaa muhiima haddaan taa la fahmin de adoon iyo gunnimo iyo waxaan jirin ayuunbaad ahaanaysaan halkiinaysad joogaysaan waa jaamacad aad baad umahadsan tahay intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan ku soo gabagabayno barnaamijkeenan intaynu ku kulmi doono qodobadeenna dambe asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu